markii aan soo dhaweynayna inta ka shaqaalkay wax soo saarka loo soo saaro wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaan ku hambalyeynayna in mashruuc ay workshop ka la qabto haddana dhalinyarada gobolka aan soo dhaweynayna iyadoo oo saaka loo ballansanaa in la qabto workshopkii lagu daahfurayay sahaminta shidaalka oo ka bilaabmaysay gobolka saaxil ayaa waxaa hakad galay daahfurkii workshopkaasi kadib markii wasiirka wasaaradda macdanta uu soo gaaray goobtii workshopkaasi ka dhacay isla markaasina uu bulshadii halkaasi ku sugnayd ku wargeliyay in dib wasaaraddu u dhigtay arrimo farsamo awgood in workshopkaasi uu qabsoomo saaka wasiirka wasaaradda macdanta ayaa warbaahinta ka gaabsaday inuu tafaasiil ka bixiyo arrimahaasi farsamo intaasi kadib ayaa telefishinka Star TV waxa uu uqaashay goobtaasi ku sugnayd iyo bulshada qaarkood wax ka weydiiyay sida ay u arkaan in sahaminta shidaalka laga daaho in laga fuliyo gobolka saaxil waxaanay bulshadani si ballaaran u soo dhaweeyeen mashruucaasi waa anigoo chief aqal maxamed saciid muusa waxaan aad u hambalyeynayaa mashruucan aad iyo aadna waan soo dhaweeynayaa waxaan ugu baaqayaa qoloyinka meelaha yacyaacaya ee horumarka ka soo horjeeda waxaan leeyahay wartani waa barbara loo talinayo amba la xajiclo laga qabo madaxuun baa soo jeeday deregii madaxa soo jeediyey ee ka shaqeeyey ee ilaa mijaha aasay inay maanta horumarka dee hor joogsadaan loogama fadhiin kumanaan kun oo sannadood baa lalalahaa shidaal unbaa lasoo saarayaa iyo goobihiinnu shidaal bay leeyihiin maanta in laloo eego wixii naloo sheegayay aanu indhahayga wax ku aragno jiilka naga dambeeyaana uga faa'iidaysto ayaanu maanta si fiican u soo dhaweynaynaa qoloyinka laaluushqaatayaasha ah ee horumarka gobolka iyo horumarka qaranka Soomaaliland ka soo horjeeda aad baan u cambaaraynaynaa waxaanu bulshaweynta reer gobolka saaxil ugu baaqaynaa inay taageeraan soona dhaweeyaan mashruuca horumarinta sahanka ee shidaalka rolka inoo soo baxo wayna ogeyn imaaraadka iyo sacuudiga ay xicunayeen dhowr iyo toddobaadkii shidaalka iyo khayraadka ilaahay markuu soo saaray horumar bay noqotay war dadka horumarka ka soo horjeedana ee meelaha farakutiriskaana waxaanu leenahay maxayday dadka yaanay ku qaadan shilimaada ha joojiyaan waxay wadaan waanu soo dhaweynaa dhalinyarta waanu iyo gobolka saaxilba afkiisa anagu ku hadlaynaa yaanu soo dhaweynaa horumarka gobolka saaxil aad iyo aad baan ud mahadsantihiin galeel waanu joojinaynaa ee mashruuca ale waan ka hor imanaynaa adeer horaa loo soconayaa shalay waadigii laa kaaraa lagu marinayaa kaara aad aad yidina waa joogtaa araariyudina way joogtaa cidda horumar ka hor imaadaana waa gacan bira dowladku qabanaysaa aan waa mashruuc ballaaran dadka looga faa'iidaynayo baraka allahu fiikum bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waxa weyn caaqil cabdi saciid maxamed waxaan sahaminta shidaal baadhista marka horeysa dee heer qaran baa loo soo dhaweeyey marka horeysa sahankiisii hore waa nagii qaadnay heer qaran baa loo soo dhaweeyey heer gobol iyo heer degmaba waanu ku hoggaaminay sahankii hore deegaanka waa la soo wada maray odayaashii madnuucay ee gobolka saaxil dilaalay ee lahaa dekadaan dhusinaa ee lahaa horumarkaa la soo dhaweeyo ee dadka ku xirxiri jiray ee 50,000 ee militariga dejiyey magaalada ayaa maanta iyaka oo ololeynaya reer saaxil oo mudaharaada degaan baynu nahay berbera laynaga qabsaday berberi waxay ahayd dekedda eribodka haamaha warshadda layrka shamiitada ee intaba sheerka ka galay reer soomaaliland iyo reer saaxil baa ogyihiin ee qofka yidhaaha war waxaa lagu aqaladnaa araariyuuda u dalbanayay ayaa imika 10 habeen le reer saaxilo mudaharaada oo caruurtayada iyo xaafadaaga ku meereysanaya war waxaanu leenahay wax la yidhaaho saaxil way dhaaftay waxay arrinta keentay dib u dhacan ku yimi workshopkii lagu daahfurayay sahaminta shidaalka ee ka bilaabmaya gobolka saaxil ayaa waxaa loo sibiq saaraya in ay culays wasiirka saareen koox reer berbera ay u bixiyeen horumardiid oo isugu jira madax dhaqameed ganacsato siyaasiyiin xilal ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo maalmihii ugu dambeeyey bashiir duceedyo ku hayay magaalada berbera isla markaasina si xoogga uga soo horjeeda mashruucani halka bulshada iyo dhalinyarada ugu tirada badan le ee magaalada berberana ay mashruucani gacma furan ku soo dhaweynayaan mubaarak nerig telefishanka caalamiga Star TV magaalada berbera